مدى الصومالية يا جودي كوكو من شو وزير أمغا عوضي إنه سو باران ويركي لباتين تضبطي بشيان كسو قدومني عيدا ما كترسان محتويدة الصومالية يكسو غادين حافيز كاريز الوزير محمد حسين روبلي يسيدو كلي أهلك يكوشيران قولها وزير إذا حكومة الصومالية guddigan oo ka kooban shan wasiir ay ra'iisul wasaar maxamed xuseen roobla wuxuu furay in baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan weerarkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha uu geystay xubnaha wasiirada ah ee loo magacaabay in ay baaritaan ka soo sameeyaan ayaa kala ah Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ah wasiirka gaashaan dhiga xukuumadda Soomaaliya ayaa guddigan gudoomiye u ah sidoo kale waxa ku weeliyay wasiirada kala Cabdulahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulahi Abuukar Haaji oo isna wasiirka waxbarashada General Bashir Maxamed Jaamac wasiir dawladda hawlaha guud iyo Cabdixakeen Xasan Ashqar oo ah wasiir dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Roble ayaa xubnaha nifray in muddo toddobaad ay ku sameeyaan baaritaan dhameystiran oo ku aadan weerarkaasi lagu soo qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha guddiga ka kooban wasiirada ayaa la filayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay shaqadu u galaan iyadoo laga sugayo natiijo ku aadan baaritaankii soo sameeyeen toddobaadkan kasoo gudbinay 27 bisha December ayay ahayd markii madaxtooyada Soomaaliya ay xilli hore usbax weerar ku soo qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale xafiisyada golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyadoona ciidamadii weerarka soo qaaday ay mudaha ka digeliyeen isku socodka iyo sidoo kale shaqada xafiiska ra'iisul wasaaraha inkastoo markii dambe ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku tagay xafiiskiisa iyadoo xilligaasi shijir ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble qabtay uu ku sheegay in madaxweyne farmaajo isku dayay inuu afgambiyo dowladnimada iyo sidoo kale dastuurka dalka u yeela kadib weerar uu ku soo qaaday xafiiskiisa taliyaasha ciidamadana faray inaysan ka marqaadi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii xilligaasi ka dambeeyey khilaafka labada dhinac ayaa cirka isku sii shareeray ilaa ay haddana ma jiro xal rasmi ah oo laga gaaray khilaafkan waxaase xusid mudan haatan magaalada Muqdisho ay ku wada sugan yihiin dhammaan madaxda golaha wadashiga qaran iyadoo la filayo in shirka uu cilmi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dhawaan furmo khilaaf xoog leh ayaa kala soo dhexgalay gudoonka sare ee baarlamaanka maamulka galmudug Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan ino soo diray gudoomiye ku xunka koowaad ee baarlamaanka galmudug Cabdullaah Xirsi Maxamed oo qayb ka ah xubno lixa oo ka tirsan baarlamaanka galmudug isla markaasna shalay warqad uu soo saaray gudoonka baarlamaanka galmudug uu ku sheegay inuu ka joojiyo gunnadii ay ka qaadi jireen maamul goboleedka galmudug iyo fadhiyada baarlamaanka galmudug ayaa soo saaray war saxaafadeed kale oo ku burnayo warqad uu soo saaray gudoonka baarlamaanka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal war saxaafadeedku soo saaray gudoomiye ku xunka koowaad ee baarlamaanka galmudug Cabdullaah Xirsi Maxamed ayaa u qornay sida tan anigu ah gudoomiye ku xunka koowaad ee baarlamaanka galmudug Cabdullaah Xirsi Maxamed waxaan nuqulkan ku cadeynayay in arintii uu ku kacay gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ay baal marsan tahay dastuurka xiraasaadka baarlamaanka galmudug ayadoo ay jirto in gudoomiyuhu isticmaalay awood uu siinayo dastuurka xiraasaadka baarlamaanka galmudug oo warqad uu ku carqaladeynayo habsami socodka baarlamaanka uu la wadaagay saxaafaddaas oo ka been abuurtay xiraasaadka dastuurka baarlamaanka galmudug haddaba cutubka saddexaad xiraasaadka qodobkiisa toddobaad waxau koobayaa awoodda gudoomiyaha mana cadda in xildhibaanka ama gudoomiye ku xiran xuquuqs uu ka joojin karo ama u kor istaagi karo gudashada waajibaadkiisa dastuurka sidoo kale gudoomiyaha waxau ku xadgudbay qodobo badan oo xiraasaadka dastuurka ka mid ah isagoo isticmaalay awood baalmarsan dastuurka xiraasaadka ayuu ku xadgudbay qodobada kale ah cutubka afraad qodobkiisa tobna saddexaad oo tilmaamaya xilka xubnaha golaha sharci dejinta baarlamaanka iyo qodobka toban iyo shanaad xasaanada xubnaha sharci dejinta maamulka galmudug sidoo kale waxa uu jabiyay qodobka toban iyo lixaad xaadirinta fadhiyada golaha isagoo xubnaha baarlamaanka galmudug ee kooramka dhammaan ku dhawaaqay in uu ansax yahay sharci baarlamaanka yaalay weli uu ka been abuurtay tirada soo xadartay iyo inta ogolaatay meelmarinta sharcigaasi sidoo kale waxa uu ku sheegay warqad uu soo saaray gudoonka baarlamaanka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal inay ku eedeeyeen guddiga xasanada xiraasaadka anshaxa iyo daryeelka baarlamaanka ay noo sheegtay gudoomiyaha guddiga inaysan eedeen xildhibaan lagu been abuurtay ogeyna meel ay sharciga baarlamaanka galmudug u yaalay ku jibiyeen haddaba xubnaha baarlamaanka sharafta leh waxaan weysiinaynaa in aan dhowrno sharciyada aan ku dhaqanno cid walba oo ka timaadana xiraasaadka dastuuriga meel lagu soo wada jeesto hadalka gudoomiye ku xunka koowaad ee baarlamaanka galmudug ayaa imaanaya xilli khilaaf xoogan uu hadda u dhaxeeyo xubno ka tirsan baarlamaanka galmudug iyo gudoonka baarlamaanka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal isla markaasna keentay in gudoonka baarlamaanka galmudug warqad uu soo saaray oo lix xubnood uu ku jiray gudoomiye ku xunka baarlamaanka galmudug uu sheegay in xasaanadii uu uga joojiyay isla markaasna gunnadii iyo fadhiyadii baarlamaanka galmudug uu ka mamnuucay
حسن أحمد محمد ريدي كلمي عزاد قدومي كوحيان كي يارمها بلشدة قبل كاهيران أي حالي خوك جريو دي مغالا دا مغدشو عبد الرحمن أحمد كعلا يا فافاهين أي وحالي مغالا دا مغدشو كوك جريو دا قدومي كوحيان كي يارمها بلشدة قبل كاهيران شيق حسين اسمان علي أو مالمه يقدم بيه كسونا مغالا دا مغدشو وحالا شاقينو كسو بودا حانون دك دقا كاسو سوابينو نقص كوحرمو مدس دحبل كودوا يو كسونا مغالا دا مغدشو قدوميه إساقوا مشرحي لبان قلاء شعب كدورشد هذا سعوتو محمد شيخ حسين اسمان وكمي دا ويلاش ودالا قدوميه عرماء بلشدو قبل كيران أيا كيان نوحاقي ديه غيري دا مرحومك والله أبين دبانا محنون دوات صف ولا شيخ ملايهن een xogo tababar iyo xasuu cabaaday marka shaqay oo soo wacay guriga imaan oo dhahay gurihii oo imaaday xalwaaba nala joogay adiga quraana saarnay waqtigii adiga la xisaayay bax amal aa naqas ku dhigay cidib istaala yeenay istaal markaa yeenay kadibna oksijiin fee lagu gaadinay waa faalin taab maymay xanuun ama xanuun kuma ogeyn waa caadi soo ahaa adiga afar bilashan bil malaasay hadda waxa hadda faal diyaarin oo yaa dad diyaarin oo adiga dhexda ilaa afar iyo sidax saacadood bas kadib waxa la jeelay in lagu soo deeyo soo bilashi maay bilashin ma qaba saxaba uu rabay masarax loo noo aha laakiin aan doqtiisa soo dhama wallahi waa iska qofkii oo yaqaan wax kishay karo hadaan yaa diyo waxa hadda ku sheeyeen ma aqaan marhuunka ayaa laba jeer ka soo noqday gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Iiraan 2015 iyo 2019 ayuuna soo noqday gudoomiyaha arrimaha bulshada isagoo 2008 ka mid ah xilbanaanada golaha shacabka ee dawladda Sheikh Sharif Sheikh Ahmed wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyay inay ka gaabisay wax u qabashada dadka cudur shubanbiyoodka ugu dhimanaya deegaanada maamulkaasi Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jawhar ka soo diray. Xildhibaan Umar Maxamed Umar Umar Gaago oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa si kulan u weeraray hay'adaha caafimaadka ee ka howlgala magaalada Jawhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle. Waxaa uu sheegay in haatan xaalada caafimaad darro ay ka jirto degmada Jawhar iyo sidoo kale tuulooyinka oo simaada taasoo dadka ay u geeriyoonayaan maalin walba cudurka shubanbiyoodka. Xildhibaan Umar Maxamed Umar Umar Gaago ayaa sheegay in haatan farabaan uu ku hayo cudurka shubanbiyoodka dadka degan hareeraha wabiga Shabeelle gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada degmada Jawhar iyo sidoo kale xaafado ka mid ah magaalada Jawhar taasoo shacabka degan deegaanadaasi ay yihiin kuwa badankood isticmaala wabiga Shabeelle oo haatan biyo yareeye taasina uu ka dhashay cudurka shubanbiyoodka inuu dilaaco magaalada Jawhar naftirkeeda waxaa jira xaafado u dhow kiliyada ay maraan ayagana waa meelaha ugu daran sida xaafada Kulmiso Camal iyo Jawhar Soomaali waa xaafadaha aad iyo aad u saameeyay ugu yaraan maalintii 2 ilaa 3 ruux ayaa ku dhimato sidaas darteed waxaan rabaa inaan halkan fariin aan ugu diro dhowr hay'adood hay'adaha NGO-yada ka shaqeeya gobolka Shabeelle dhexe gaar ahaan degmada Jawhar oo u badan kuwa ka shaqeeya sanitation-ka waxaan dhihi lahay dadka wareen inay tuulooyinka iyo meelaha la dhigi karo shubanbiyoodku ku ziyadsan yahay inay dad u diraan oo dadkaas u saameeyo shubanbiyoodka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adaha kale caafimaadka ayagana waxaan leeyahay inay dadkaasi ay fiiro gaar ah u lahaadaan ay daawooyin ay geersiiyaan ma jirto ilaahay haatan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adaha caafimaadka gurmad dhanka daawooyinka ay gaarsiiyeen dadka haatan u geeriyoonayo cudurka shubanbiyoodka ee degan tuulooyin hoos yimaada magaalada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeelle dhexe muddooyinkii la soo dhaafay ayaa waxaa sii kordhayay tirada dhimashada dadka u geeriyoonaya cudurka shubanbiyoodka kuwaas oo lagu qiyaasay ilaa 20 ruux inay u geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka kuwaas oo ku kala sugan magaalada Jawhar iyo tuulooyin hoos yimaada Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jawhar warka subaxyaad ka dhageysanaysaan idaacadda kulmiye wararkii dibadda haddii aynu fiirino diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyay jiida Gaza diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa xalay duqeymo ka geysay qaybo ka mid ah Ameerika goodansan ee Gaza weeraradan ayay Israa'iil ay ku sheegtay in ay ugu jawaabiso gantaalo sabtidii shalay ahayd la sheegay in ay soo tuureen ururka reer Falastiin ee Hamas militariga Israa'iil ayaa sheegay in bartilmaameedkoodii uu ahaa goob ay sheegeen in dagaalyahanada Hamas ay u adeegsan jireen samaynta gantaalada oo ku taal koonfurta magaalada Gaza
waxuu intaasi uu ku daray in duqeymahaasi ay geysteen kadib markii ay u digeen dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Taangiyada ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale rasaas ooda uga qaaday fariisimo ay Xamaas ay ku leeyihiin waqooyiga Amerika Gaza. Idaacad ku hadasha afka ururka Xamaas ayaa sheegtay in diyaaradaha iyo taangiyada Israa'iil ay beegsadeen qaar ka mid ah fariisimaha iyo xero tababar oo ay ururkaasi ay ku lahayd Marinka Gaza ilaa iyo haatan lama soo sheegin. Wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay duqeymahaasi Israa'iil ay ku qaaday deegaanada Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya dalkaasi Mareykanka ayaa sheegaya in 4 qof oo Iran ay ku geeriyootay toogasho ka dhacday gobolka Mississippi ee waddankaasi Mareykanka. Warbaahinta gudaha waddankaasi Mareykanka ayaa sheegtay in 4 qof oo Iran ay ku geeriyootay kadib toogasho ka dhacday goob ay ka socotay xaflad soo dhaweyn sanadka cusub. Dad badan oo boqolaal gaaraya oo isugu yimid xafladdaasi ayaa waxaa la tilmaamay in ay isku dhacyo ay dhexmareen kadibna la maqlay rasaas aad u xooganayd. 3 qof waa la xaqiijiyay iyo 4 qof waa la xaqiijiyay geeriyootay, kuwa kalena dhaawac uu soo gaaray. Taliyaha booliska ee gobolka ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in xafladda la soo gabagabeeyay wixii ka dambeeyay rasaasaasi halkaa ka dhacday, maadaama qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalayay ay saf gaareen. Xaalad caafimaad ayaa looga cararay goobta, ayaa la yiri qof rag ah waa 2 qof oo rag ah oo xaaladoodii si aad ay u darnayd ama dhaawacoodu u darnaa. Haweeney ayaa ka mid ah kuwa ku dhaawacmay ee goobta ku sugnay.